xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka isugu yimid kalfadhigoodii 15aad waxaana halkaasi gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera kalfadhigan oo laga hadlayay saddex qodob ayaa halkaasi waxa ka akhriyay xukuumadda dawladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde waxaana hadaladiisii kamid ahaa qodobadaas oo ugu horeeyo in miisaaniyadda 2018 loogu daro xaaladda abaarta ee soo noqnoqotay maadaama ay qorshe weyn ka yeelan sanadkii hore qodobka labaad sida wada ogtiin magaalada Berbera waxay u socotaa si xawliya aad u balaaranaysa mashaariic caalami oo waaweyn iyo horumar weyn oo ka socda qodobka labaad ay goluhu ka doodi doonaan haddii alla yiraahdo waxa weeye sidii loogu sameyn lahaa 2018 xarun weyn oo dawladda hoose leedahay oo kaabta dhammaanba adeegyada aynu bulshada u hayno gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa isaguna si toos ah u furay kalfadhigan 15aad ee maanta u furmay kan u qabsoomay maanta waxtar iyo manfac u yeeshay degmadeennii waxay noqonayaan markaan isu geyno 13 kilomitir iyo waliba dheeraad bay noqonayaan alxamdulillaah rabbil caalamiin maamulka fulinta ee ku shaqeeya awoodda golaha deegaanka wixii aad soo go'aamisaan waxa sanadkan ay hawlgal balaaran oo runtii aan qorshaha iyo ku talagalka sanadka ku jirin ay aad uga hawlgalaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala hanaga korhaye abaaraha soo noqnoqday oo inaan qorshaha ku darsanin sanadihii joogtada inaan ku darsanin oo ay ka hawlgaleen haday tahay dibadda degmada wixii ka baxsan oo heer gobola iyo wixii degmada gudaheedaba way nooc walba kaga qayb qaatay hadii biyo dhaamis tahay waxaan aad ugu mahadcelinayaa shaqaaleynaha dawladda hoose oo iyaguna raali ka noqday iyo golaha deegaankaba in laga jaro lacagta loogu gurmanayo dadka walaalahayna ah ee tabaalaysan inaynu u diyaar garowno si aan u ballaarin lahayn oo qodobada aynu hor yaalla oo kamid ah xarunta nimka ay deganahay waxa dhisay Ingiriiskii baa dhisay markaan u eegno imika babeeshka soo kordhaya ee soo magaalada koraysa waxba kama noqon doona adeegyada bulshada loo qabanayo marka sida inuu jirta qorsheena inaan u adeegsano sanadka 2018 dawladdii hoose ee weynada mustaqbalka ee u adeegi lahayd waayo waqtiyada qaar marka waxa arkaysa xafiisyada shaqaaluhu inay kala badan yihiin oo xafiis walba ay ka badan yihiin shaqaalaha jooga ay ka badan yihiin marka soo arato xafiis la'aana adeegii qayb kamid u baahaya ayaa gaabis ku ah waxaan ku soo ururinayaa kalfadhigeena 15aad oo inoo furan yahay golaha deegaanka waxaan ka codsanayaa in ay ka doodaan dabadeedna ay u codeeyaan dabadeedna aynu u horseeno oo runtii aan aad ugu mahadcelinayo golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ah golaha qarankan dhan golaha lama jirto ee lagu majirto isku xirnaan iyo isku duubnaan iyo horumarba lagu majirto oo aan aad ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu mahadcelinayo ku faraxsanahay waxa weeyaan waqtigu waanu bilaabmaa waanu dhamaadaa waqtigeeni muddo badan baynu cusbeen laakiin waxaad moodaa in gabagabadii aynu ku jirno wixii la kordhiyay halkeeda laakiin inaynu sharaf iyo cis iyo magac aynu kaga tagi doono insha Allah ta'ala inagoo noqonay kuwa ay bulshadii soo dooratay ay mahadiyeen oo wixii ay ka filayeen ay u qabteen shirkuna Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Somaliland Berbera